munaasabad lagu weynaynayo habeenkii la dhermiyey nabigeena maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa allah yeele ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee moolaca sheekh cali muumin ee xaafadda xamar jadiid ee degmada warta nabad ee magaalada muqdisho. munaasabadan oo si harsaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa goobta siirada nabigeena maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh kasoo jeediyey sheekh maxamed shaacir sheekh cali muumin iyo sheekh shariif iyo mashaakhiir kale oo aada u tiro badan. munaasabadda intay usocotay waxaa barbar socday qasidooyin lagu ammaanayo xabiibkeena maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kuwa oo ay soo jeedinaya qaar ka mid ah maadixintii iyo axbaabtii kasoo qayb gashay munaasabaddan al-Isra wal-Mi'raaj. waxaa marka arrinka labaad ay tahay meesha ku jirto oo la yiraahdo laftigeedu waa maxaa tiraahdaa waa sababay u noqon kartaa. waxaa la yiraahdaa waxaa isku faanay sababta nabigeena ee fooqa sabca samaawaati loo kursiyey ayaa waxay tahay arlada iyo samada ayaa isku faanay. arlada ayaa faanto waxay tiray anaa khayr minka yaa samaa, anaa khayrun ana anigu khayrun mink, mid adigu kaa khayr badan baan ahay yaa samaa samoy, maxaa yeelay maxaad iga khayr badan tahay? Waa isla hadleen. markaasi waxay tiri fafiya bilaadun bixaarun anhaarun jibaalu lacla, aniga waxaa igu sugan beledyaalo, webiyaalo, badyaalo, buuryaalo, waxaasoo dhan baa dusheyda ku yaala haddii aan arla ahay. marka sidoo kale wafiya, marka samadii baa ka noqsato waxay tiri fafiya samaaun, waqaalat samaaun waxay tiri fafiya shamsun, aniga laftigaygu qorax ayaa dusheyda saaran. kawaakibun aflaaq macalqamar, xidigo iyo falagyo iyo dusheyda wax badan baa saaran oo dayaxii uu ka mid yahay arlooyha igu faanin aniga kuwaa kaliya. wafiya buruujun wa carshun, buruujtii iyo carshigii iyo kursigii. waljannatu haakada, jannadu anigu samay dusheyda ay ku taalaa, heerkaasa isla mareen. waqaalat ilardu waxay tiri fiya beytun, aniga waxaa igu sugan guri oo yazuuru oo ay ziyaaranayaan oo wayuduufu bihi lambiyaa, ambiyadu ay dawaafayso ay soo ziyaaranayso baa dusheyda ku yaalo. kadal mursaluuna kadal awliyaa, sidoo kale mursaliinta ilaahay iyo awliyada ilaahay. kadal mu'minuuna iclam yaa samaa, mu'miniintoo dhan anigu waa ay soo ziyaartaan oo kacbaa dusheyda ku taalo, kacba nuurey, kacba nuureyaa dusheyda ku taalo. samihii iyadana way ka naqsato waxay tiri waqaalat samaa'un fafiya beytulmacmuuri, laftigaygu anigu kaama liitay haddii kacba ay kugu taalo oo beytkaas uu kugu yaalo, anna beytulmacmuur beyt la yidhaahdo yaa dusheyda ku yaalo. yaduufu bihi lambiyaa kadal mursaluuna walmalaa'ika, malaa'igta iyo mursaliinta iyo ambiyada kulli kadal awliyaa. ee iclam yaa arl, aadna saa ogow. waqaalat ilardu waxay tiri marka fiya wadanun, haddaa warkaasi keentay oo adiga aad dayax iyo shamse iyo waxaasoo dhan iyo beytkii aad ila sheegatay waxaa ila sheegan karinaa dusheyda dul saaranoo waxay leedahay
في وطن أنيق دل أياد شهيد كيالو لسيد الكونين والفضلاء صلى الله عليه وسلم السيد كي أو خلق قدن لبض كون الدنيا آخر سيد كودي يا وطن كي أو كسع الله ودجنا يا أنيق دشهيد كيالو وليبا ويجري علي شريعته وليبا وحكدريرين أياد شهيد شريعة ديسي ويمشي ويقدر سعداء ويقرأ وأنا آخرنا يا علي وكو آخرنا يا سما سما يساس أقو هذا أنت أسيء مقشف فلما سمع سكت السماوة ويا مستي جواب ملا عجزت عن الرد جواب إني عليسو ويك رد ويك عجزتي معايا لي وجهد إلى الله يوجهي ستي أرنت هذا أي كتير إلهي أنت تجيب المضر إلهي وقفك دواتون واد أجيبتا عجزت عن جواب الأرض وك عجزي سألتك أن تسعد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إن النبي الله محمد أنا قد شهد أتصور سارته معايا لي si aan ugu faano sida ay u faantayba ilay likay iftaqartu bihi si aan ugu faano kama iftaqarat ardhuka alula sida arladu way ugu faantay inaan ugu faano fa ajaba da'watu hadul ula allah subhanahu wa ta'ala isla markiba ducadeedu wa aqbalay wa asra'aha ma turidu sama samadu waxay doonaysa u soo dadajiyay marka fa da'a allah subhanahu wa ta'ala jibriil say jibriil u yeerin ilahi subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri say jabriil markii loo yeeray degdegta lagu wacay u arkay ajaad qiyaamatu al kubara ma qiyaamihi ba qumay yiri qiyaamihi miya dhacay rabbi subhanahu wa ta'ala yu kulayay fa qala allah ta'ala al azim ilay wuxuu yiri li jabriil wuxuu yiri ila al jannati idhab idhab tago ila al jannati utak haye oo wa khudh al buraqa wa idhab bil buraq buraqda soo qabo وعاد أولتك إلى سيد الرسول المصطفى صلى الله عليه وسلم مرسلين تسيد كودي أولتك ذهب جبريل واتك سيد جبريل عليه السلام رأى 40 وهو أركي 40,000 براقا أفرتا كن أو براق أو في أو محاتر هذا فيهم منكسر رأسه مد مدح يسال الرغي أو كل حجره أو يبكي أو يهيو وتسيل الدموع إلنتون أي دريرتو من عينيه نور أو كأهذا نور باللودي سيندوت كبحايو كشمس العلا سيد قرحة أو كله للمتان كم النبي عليه الصلاة والسلام آدب ومرته وش هاي وعور الدنيا ذا هبينك يغفر للبدن هذا يغفر وين هذا وهبينك أسألني أني دين ميون هاي فوتوا ربي جي سول ساكل ماي خالق جي معبود جي سول ساكل ماي أجاب بدن يوم مرته وصار كي مركها ما دام ربي جي سول هبينك أو قابلي وهو رهبيال كبير يغفل بالرهبيال